iyo hooyooyinkii aabbayaashii inay la socdaan oo wax ilaahay loogu xamdo noqon weyn. Jaaniskaas in laga faa'iidaystaa loo baahan yahay. Maanta nabadgelyada brofesoorku waa ku celiyey kow nabadgelyaynu u baahanna, laba nabadgelyaynu u baahanna, saddex nabadgelyaynu u baahanna. Guddoomiyaha gobolkuna waa ka hadlay, jaamacadda cidda soo dhistay, cidda dhaqaalaha ku bixisay isna wuu ka hadlay, nabadgelyadana waa ka hadlay. Reer la asxaanoodow in badan baynu wada hadalnay, reer la asxaanoodow in badan baynu wada hadalnay. La asxaanood dad badan baa lagu laayaa, cidda dishana lama garto. Waa nasiib darro weyn qofkaasi waxa weeye wax dilaya idinkun buu idinku dhex jiraa. Haddii aydin istadi samayn oo guryihiina cidda joogtana waxa weeye aydan guriga cidda aad ka kiranaysaan aydan nootaayeyntaad qortaan waxa weeye laamaha nabiga amniga aydin la shaqayn waxa weeye oo aydan dhinacina eegin qofka waxa weeye idinku soo kordhay dhibaatadu way fara badnaanaysaa. Anigu waxaan idin leeyahay arrinkaa culimo iyo dhaqan iyo maamul ha laysaga yimaado, aada ha laysu weydiiyo. Ardayduna waxa weeye aada ha u shaqayso oo de dadkan la laynaya ee qofkii dilay aan la garanayn waxa weeye dhibaato weyn bay nagu tahay. Gobollada kale intaa waa kaga duwanna. Nabadgelyadana in la ilaaliya waa muhiim weeye, anana doorkaan u leenahay baanu ka qaadanaynaa.